شر أريد بما في الأرض بشر بالله دوني واحد دولك كنول أو يعني واحد ويا بشر يا جن يا حوايان كلابرة ميا شر لا دوني يقول حسين مكاعد لا دونتي أم أراد بهم ربهم هذا خير كنا يعني واحد ويا وي حسين وربي بي حسين سبحانه وتعالى ما أم أراد مسوح الله دوني بهم أيها ربهم ربي قد رشد حنوم بل دوني حديثك الصحيحين وكيا والشر ليس إليك إله يشرك حقا ما ووحكا دشا وحي مخلوقات السمية أيا لغو يعني واحد ويا لغو أبالية وإله سبحانه وتعالى أكو عقابة لكن شر محضية إله سبحانه وتعالى ما أبوره وأن أنك منا وحنك من الصالحون كوونا سنبا نجرة بعد استماع القرآن كد مرك القرآن كدقيستين قربة توصي ومنا وحنك من دون ذلك كو كسك إياه ووناك أيق أنقارين وأن صالحين هين كنا وحن أهين درائق كوحه أيان أهين إيا فرق قددا إسخلاف صن وكالتكتك سنبا نهين حسيدة بن آذن كبير سوء خلاف صنه waay kooxaha iyo madaahibta iyo maxaan ku dhada een de fikirka ugu kala duwan yihiin baan anaguna sidaas lamida aan u kala duwanahay bay raadeen waana anagu dananna waxaanu yaqiininay markaanu quraanka dhageysanay kadib allan nu'jiza inaan ku cajsi gelinayn allah alle fil ardi arlaba oo walan nu'jizahu anaan kaga baxsanaynin haraba ararna ararna inaan kaga tagaynin arladana meel aanu kaga dhumanno ama aan kaga gabanno ama aan ka magan gala inaanay jirin meel kale aanu arari kareyno da inaanu ciru baxno yeena hawada laalo midnaba aanan ku badbaadaynin waan anagu lamba samicna markaanu maqalay alhuda hanuunka amanna waanu rumaynay bihi hanuunki waanu qaadanay wey inda istimaac alquraan هيا ما نفهمين نبينا وأنا نقول لما سمعنا مركان مقلي الهدى هنوك مركان مقلي أو قرانك آمنا به ونرمينا فمن يؤمن قفك الرمية بربه ربكينا فلا يخاف كعبصا ما يو كبق ما يو بخصا إلا نقصام يو عمل الشقيستي وإله سبحانه وتعالى وحكدمه ولا رهق اي ان وح لو سياديو او وح لو كرديو يعني وح ويان او لا ظلميو ميدنا كبقي ما يوي ولا فلا يخاف بخسا ولا رهق انا ان عمل كيس صالحا وح لا جرو اما ان عمل كيس سيادك وح لو درو او وحانو كسبنين اما وحانو شقيسنين لو كرديو ميدنا كبقي ما يو فمن يؤمن قف كرميه بربي ربي فلا يخاف كعبسا ما يبخسا إلا قال نقصامي يا عماشي سصالحاتك ولا رهقا إلا سياديو يعني وحوي يا سيئات أما إلا الظلميو منا كبقمايو وأنا أنك منا وحنك مذا المسلمون كوهو قان سمي ومسلمين ومنا وحنك مذا القاصدون كو يعني وحوي جور سميي القاصدون كو الظالمين ومجرمين أحد قدبي أيا أنك مذوي قاصد يعني وحوي وفعل كاس قصة ذكي مدي وعكس عدل قوي على ما يعني وحوي يعني هذا سجودو حقا سرقهانتا لغة عربية قاصد هي مقصد قاصد كواقفك ظالم كاوي جائر كايد يعني وحوي يعني حد جذب كسمية مقصد كنا واقفك عادل كا مركا لبدو ذي اسم فاعل وكلا دويهين لبدا فعلنا ويكلا دويهين او قصد اي اقصد اي كلا يهين مركا يعني واحد ديع كرتا مركا قير كوت اني قفك اسكي اكادان واما القاصدون كوي اياقو حد قدبي فكانوا وانا نقا منا وحنا نقام اذا المسلمون كوا مسلمين ومنا وحنا نقام اذا القاصدون كوا حد قدبي والظالمين والجائرين او خلق كو غرد رودا طريق الهنا كبيري فمن اسلم قفكه غانسما فاولئك كو واستحروا وحي كدالين او اي وقتيودي كبخيين رشدا حنون طريق وناكسن اي عقت صارين وي او قستيين واي كدالين
وأما القاصدون كوا حد قدبينا فكانوا وحيها لجهنم نار جهنم الله إلى هذا أم بأن نقدين حدا بن حابو يقول حابة دي جهنم أي نقدين أو سداس أي الله كلا إن حنكر هذا الله كلا قيب سميوي أمرك هذا الكيتشينكا اللي هو وحي النبي عليه الصلاة والسلام الكاسو كجوك سدي انت أصلا نسودنا يوردان وما قال ذي أي تشينكو بحيين مرك القرآن كدقيستين النبي عليه الصلاة والسلام أي دقيستهوي وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناه ماء غدغا أيضو حكو عطفنتاي أوحي إلي حكا ستكو عطف يساوي قل واحد هذا أوحي إلي وحلي وحيوذي أن لو استقاموا أرن كونوا يا أن يعني الأمر وشاني لو استقاموا هديعي توسناذان على الطريقة الطريقة هدي كتوسناذان وددك طريقا إلهي أي يعني وعوي حقا هدي كتوسناذان القرآن كو يريو لأسقيناهم وحن ورابنينا ماء بيو غدقا فربضا أما ماء غدقا بيو دبع واوين ومعناها ضرورة مركي كايمان أيان روب دبع يواوين أي أدي دون أبو الله سبحانه وتعالى بركد الرب كنا أرزاق ذي أدم باكحرا أدي تايوحي حوليا إنو دقنيني بيرها إنو قذنيني يعني وحويا وحيابي أين أدم نرش باكحرا بركة أدي توسنا ذانا استقاما لي مادان وحق إلهي سبحانه وتعالى إلي مادان يقذان يعني إلهي سبحانه وتعالى ساسو أقول نعمين إياه أن لنفتنهم وحنا حان كل هذا سدا ugu yeelayna oo ilaahay ugu naxmeenaya la naftina fi saana ugu imtixaano oo macnaha naxmada ilaahay ku siinaya subhanahu wa ta'ala iyo haday dhacdo cuquubo soo gaadha intuba waa imtixaan roobka hada ay laftiisa ayaa lagu imtixaamayaa oo ilaahay kugu jirabaya oo maxaan ku raadaa leegaya inaad halkii ka sii wado oo markaas aad daacadkii si aad ka isato iyo markaad ladnaysato inaad oo dagoosato aad wado kale أذ قاده وعلى متى يده ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض دكتور هذا يتصنع لهاين أو إلهنا كعب صن لهاين وحن أفر لهم بقول الله ليه سبحانه وتعالى بركات كي سماوات سماواتك يا بركات كي أرضا بإله أفر لها دول كان بركة ديسا لوس صار لها إل كان بركة ديسا أي لوس دجل لها مركا لنفتينه فيه سيانو امتحانه إذا مركا هنوك سيدي ساو هايستا أو طريقة إله سبحانه وتعالى كسي توسناتا يعيدا ديك الله واتي باذي النقطة أو ذاك رقادة وحولان كو كبرتا أو كو قوضة وإله سبحانه وتعالى كو عاصدة أيالك لصار إياه مركا دونك وحي لغو هايستابا وامتحانوي مر والبا امتحان باتكو جرتا قولك لأي أيها جراء ورانا إياه فسيرين تقاركو ذا إيدا ذا وأن لو استقاموا هداي كو توسنان لها إيهن على الطريقة طريقة باذضة يكون مجرمين تهدن بلياش أي قاذين وهذا واحد لقى سوى رمي قاصدين تي حد قد بي وهذا الكيشينك وقد بيسي هذا الطريقة ونهين لهايين أي كتوصنا لهايين لاسقيناهم وحن ورابين لهين ماء بيه غدقا فربضا معناه ربك إله شو بلها لنفتنهم فيه سان وسل كينه وإله سبحانه وتعالى سيتدارين وقدقوا وآياد وحي لما عنا تأبيد هذين فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء إله سبحانه مركي إلا وين إلا قوانين إله سبحانه وتعالى أصدر دقنين تاهيد وحن أفر الباب كالشي والبا لقاله باللوفري عفمات كباللوفري وحوالبا واللوفري ودي باللوفري إلا دعي يعني واحد ويان هل كي قدن بيسي قاران فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا نسوا ما ذكر فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون أميال يعني كيف لين بإله سبحانه وتعالى وكقبنا ياوي ودهوب كي الهمتي هاي السبايستين إلى هاي رعيدك لكو بابية باب إلهي يكو كوافوفا يهوي ولكو عقابي مالك تفسير كاسنا وامتك لو جروي وما يعرض قفك كتشيستا عن ذكر ربه ربك حسكي سقفك كتشيستا يسلكه إلهي وحق ليا
عذابا عذاب بوغليا عذاب كاسو صعدا مد أدغ رفاض إيه مشقة عذاب أي إلهي سبحانه وتعالى قال ياوي مشقة لا راحة معها أوح الله وح راحة إيه نصشه مدنا بقى الله هيد هو بعض المفسرين وح لقاي وريابة سعد كوا وابور جهنم كل حتى الله سيد ابن عباس وكل اللي قوريه سورة المدثر بين وجود تقدر نصورهكه سعودا نار سعود لا يلاهظه أيام كوك سندلين دون أبو الله ورنا يا سبحانه وتعالى بركة وما يعرض قفك كتاست عن ذكر ربه ربك يحسك سيسلكه إلى يوحو قال يا عذابا عذاب عذاب كاسو سعدا مد أذك وقلف سنة وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا تنوح يكو عطفنت يالك يهوري وحل لي وحيوذي أن المساجد مساجد ذو لله الله أولينا وصلنا ذين سبحانه وتعالى فلا تدعو هكو عابدين مع الله ألم عيسى أحدا عدنا بهكو عابدين إذا أنا الله هين مساجد كيان لقو عابدين بولي الله سبحانه وتعالى مساجد ذا هلق آيات كريسو الدقيين ابن عباس وحل لقو ريا لما مساجد بابا كجري دوني ومسجد الأقصى أو دي النبي الله داود هي مسجد الحرام هو دي النبي الله إبراهيم عليه السلام اللي نحن لقنا مكان لجوجه مدينة يولي لما جاني مساجد اللي سيء وكاس مساجد صدحات بن مشروي هذا أنا ومدى والسيطة وبرية وعلى ليه والمساجد هذا إلهي بعله إلهي إذا أنا هين يان لقو عابدين يان لقو دحبريين بعض المفسرين وعبيكم عن مساجد هذا إن لوغة جيدو محل السجود هركيت كسجوده وشيء لبضى قعموت جلبها لغها اللي وكي النبي قولها عليه الصلاة والسلام وحال لي أمري إنا كسجوده سبعة أعظم تضبال لفوت إنا كسجوده اللي أمري بولي النبي عليه الصلاة والسلام وما كنت سجوده هيا باللغة جيدا بينا ذير وما حي وأن المساجد لله ورميلها كسجوده سان إلهي بآله فلا تدعو هكو عابدين مع الله أحدا عدك لها السنة وشيقاق عدك لها ودقين وشيقاق عدك لها ودقين بعض المفسرين يعني وحويان قول اي مروي وانه وحكل لي وحي وذيبوا للنبي عليه الصلاه والسلام اما لغوي وحت رادا انه ان الامر وشان لما قام مركو استاغي عبد الله ادونك الى مركو استاغي وين محمد عليه الصلاه والسلام يدعوه يسغو اله عابديا صلاه الصبح وتكني وي ان حق ورك سو شيغن كادوا وحي كدواادين يكونون إنا يهاذان عليه أي على النبي أما على عبد الله الدون كإله يوني محمد لو قد عليه الصلاة والسلام وحي هذين إنا يكون واذين بل لبذا إنا يسفل فلان هذا يقول على النبي عليه الصلاة والسلام يقرى هذه سبا كسو حومين كوي مركا أركي وإيا حق دنبتش وقيبا وحي كسك تانين يقوى كرد البحان سي النبي واركان عليه الصلاة والسلام أخر هذه النبي قد قيسنا صلاة الصباح مركو صحابي ستوشينا يهي نبي عليه الصلاة والسلام تفسير كلا أيها الشراء لقوري بعض المفسرين وإليهين بمعنى وحلوقة إذا وجنكي هي إنسي مركو النبي دعوة بالآبي وحي كل واذين إلى الصبح إستان وأنه أرنك وحاوياي والله وحي ذا لما قام مركو ستاق عبد الله الدونك إله يدعوه سقو أبويا ريا خلقها إن الله عبودان ودعوة في ذنيا وتبليغ وضع وحيكون هذا كادوا وحيكون سكتين يكونون إن هذا عليه نبي عليه الصلاة والسلام قد كيسا لبذا هو استلبحه ومعناها أنت اسكو كاشدان اسكو تقسى أولاد قال لما النبي عليه الصلاة والسلام سعيد بن جبير أيا وحلي قالت الجن للنبي يعني وحوية معناها aan waxay ku dhawaadeen marka inay isugu tagaan oo ay jinkii iyo insigii isu kaashadaan say nabiga kaleey salaatu wa salaam uga guuleysan lahaayeen marka ilaahayna subhanahu wa ta'ala u diiday illa an yansurahu wa yumdihi wa yudhhirahu ala manna wa ahu tafsiirka ibn abbas iyo mujahid iyo sa'id ibn jubayr iyo baa laga wariyay ibn jarir ad-dabari oo mufassir weyn ahaana kaasa bu doortay laakiin mufassirintu waxay u badan yihiin معناها إنه كوّر رمي سايدو حالة دا النبي صلاة الصباح تجيني صحابديسا مقال كي أي جنك لها يهن مركي كحرنا يهن أي هذا الكنبي قد قيسنا يهن عليه الصلاة والسلام
qul waxaad tidhahdaa innamaa in kale maa adcuu waxaan baryayaa rabbii rabbigay baan baryayaa oo aan caabudayaa walaa ushriku ugu shariig yeeli maayo bihi alleh axadan cidnaba qul waxaad tidhahdaa innii anigu laa amliku uhanan maayo lakum idinka daraa wax dhibaato ah idinma soo gaadhsiin karo ilaah idin qoray mooyaane anuu awooddaa ma lihi walaa rashadaa hanuunna idinma hanto oo awood aad ku hanuuntaan oo aan khasab idinkaga dhiga hanuunka ma lihi qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiirani igama badbaadinaya min allaahi alla xaggiisa axadun cidnaba cid ilaahay iga celin kartaay ma jirto waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka sidaa la weyn ilaahay cid iga badbaadin kartaa ma jirto hadduu dhib ila doono markaasa dadka qaarkoodna nebiga baryayaan calayhi salaatu wasalaam oo qaarkood ay leeyihiin nebiga adigunbay badbaadin kara nebi maxamed oo sidaan leh ayaa midna wuxuu ku qiyaasayna ku luuqaynayaa yacni waa yaa rasuul allaahi maa lii min aluudu bihi cidaan magan galaa ma jirto maa lii min mujiirin siwaaka cinda xuduudi alxaadii alcimami kutubtan la akhriyo marka yani waxa weeyaan qasaayidkii waxaa la akhriyay marka ee maxamed saasuu ina baraya qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiirani iga badbaadin maayo min allaahi alla xaggiisa axadun cidnaba walan ajida herina maayo min duunihi alla sokadi multaxadaa meelaan ku gabado ama multaxadaa meelaan u cirsado wey meelaan u cirsado laxdiga waxaa la yidhahda dee adiga luxudka meesha meydka la dhigo ee iilka ayaa la yidhaahdaa meelaha lagu gabado ee markuu cadow ku eryanaya intaad kaga gabato ay deetana ku waayaan ay ku dhaafaan na waa la yidhaahdaa marka ilaahay meela kaga gaban karo iyo meelaan ugu ciirsan karaa midnaba ma jirto ilaa balaaqa gaadhsiin mooyaan ma ilaahay waxaan kaga badbaadayaa un waa inaan xaqa idin soo gaadhsiiyo inaan xaqa idin soo gaadhsiiyo ayuunbaan kaga badbaadaya meeshaan ilaa balaaqa istitnahan laba meelood baa loo celinaya bay leeyihin mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waxaa loo celinayaa lan yujiiranii aniga ilaahay iga badbaadin maayo axadna ilaa balaaqan gaadhsiin aan idin gaadhsiiyo min allaahi alla xaggiisa aan idinka gaadhsiiyo yacni waxa weeyaan wixii lay soo dhiibay iyo wa risaalaatihi risaaladiisa oo aan guto ayaan ku nabadgalayaa waan ku badbaadayaa wey laakiin wax kaloo iga badbaadin karaa ma jirto ilan waajib baa lagaga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada dadka gaadhsiiyo oo xaqan ilaahay usoo dhiibay u gudbiyo qaarna waxay leeyihiin ilaa balaaqanta waxaa lagu cadfayaa innii laa amliku lakum daran walaa rashada anigu idinma hanto awoodna uma lihi aan idinku dhibaateeyo ama aan idinku anfaco laakiin cidda yacni waxa weeyaan iskalihi waa allah subxaanahu wa tacaala ilaa laakiina balaaqan waxaan leeyahay oo aan awood u leeyahay ama ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dhiibay balaaqan gaadhsiin min allaahi alla xaggiisa ka ahaatay oo dee taa waan idinku anfacayaa iduu ilaahay doono ayaana ku intifaacsanaysa oo xaqa soo raacaysa maxaan ku dhahaa balaaq iyo gaadhsiin min allaah iyo wa risaalaati risaalaadka ilaahi subxaanahu wa tacaala oo iyadana aan guto ayaan hanan karaa waan awoodi karaa inaan sameeyo waana inta ilaahay ii dhiibay subxaanahu wa tacaala waman yacsi allaaha qofka ilaahay caasiya wa rasuulahu iyo rasuulkiisa fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama naarta jahannama la yidhaahda khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naartaas abadan weligood xataa idaa ra'aw markay arkeen buu leeyay alla subxaanahu wa tacaala xataa ilaa ay arkaan idaa ra'aw markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo oo nimanka mushrikiinta dee dalaalka iyo baadidaas iyo jahligaasay ku jiraan xataa idaa ra'aw ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan markaas man adcafu qofka liita naasiran xagga gurmadka iyo hilimaadka cidda liidata ee daciifka ayay ogaan doonaan waa yowmu bader ayay leeyihin bacdu lmufasiriin marka la ishaleelo gaaladuna ciidankooda soo urursadaan muslimiintana ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ciidamadiisa soo raaciyo cidda markaa gurmad yacani waxa way weyday gurmadkeedu daciifka yahay ayay ogaan doonaan oo wa aqallu yar cadadan xagga tiradana tira ahaanna u yar qul waxaa tidhaahdaa in adri ay maa adri ma ogi aqariibun miyuu dhow yahay
ما waxaa tuucaduuna laydin yaboohayaa am yajcalu mise wuxuu yeelayaa lahu yacni waxa weeyaan shayga laydin yaboohayo rabbi rabbi ay amadaa muddo ayuu u yeelayaa oo macnaha muddada la dheerayn doonaa oo waqti dheer bay naga xiga mise waa wax dhow anugu ma kala garanayo wey qiyaamuhu goortuu dhacayo ciqaabka ilaahay goortuu idinku imanayo marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax idin keenayo ma ogi caalimul ghaybi ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qaybka og weeye rabbigaan idin sheegayo ee og waxaa idinku dhacayaa inuu soo dhow yahay iyo inay mudday naga xigto waa ka wixii maqan oo dhan og weeye falaa yudhiru umana muujiyo calaa ghaybihi ghaybkiisa uma muujiyo axadan cidnaba ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaybkiisa cidna uma sheego ilaa mooyaane man mid irtadaa uu ka raali noqday oo min rasuulin rasuul ah mid ilaahay raali ka noqday oo rasuula rasuulkaasi markaa kii malaga ahna uu noqon karaa se malakul jibriil oo dee loo soo dhiibaya fariimaha waxa uu noqon karaa ambiyadii lasoo dirayo nebi maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo qaybka wax looga sheego oo imisu qaybka inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasaa dhici doona jannada waxaasaa yaalla qiyaamaha waxaasaa dhacaya yacni wax weeyaan waxaasaa iman doona intaasuu ka warramay waxa uu ka warramayaana maaha dee wax mala awaala ama wax falallow iyo foox iyo faaliyo ku yimiye waa wax ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay laakiin wixii aan rasuul ahayn oo qaybka ka warrama waa yacni waxa weeye waa colshay daan wey colshay daan wey marka waa khatar waana loo baahan yahay in la iska ilaaliyo markaad islaan u tegaysaa amaad yacni waxa weye fuuxiye u tegaysaa ama wadaad halkan burburinaya aada u tegaysaad leedahay waxaan doonayaa inaad ii sheegto yacni waxa weeye waxay igu dhaci doona ama waxaan heli doono ama waxaa ii maqan waa qayb weeye dema nebi maxamed baa kula jooga calayhi salaatu wasalaam xaggeed qur-aanka ka maraysa adugu ilaa man irtadaa min rasuul mid ilaahay ka raali noqday oo rasuula mooyaane fa innahu allah subxaanahu wa tacaala yasluku wuxuu yeelaa bayna yadayhi rasuulku hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba rasadaa yacni wax way gaadh baa ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala oo macnaha marka waxyiga lasoo gaarsiinayo ee nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga loo keenayo waxaa ilaaliya oo ka ilaaliya shayaadiinta iyo kuwa hadalka xadaya inay meesha ka soo dhowaadaan malaa'ig ha in samadii laga ilaaliya baa laynoo sheegay oo ciidamo iyo gaadh la dhigay iyo gantaalo markuu soo degay uu nebi maxamed u yimidayna malaa'ig baa xagga hore iyo xagga dambeba ka socota oo ilaalinaysa weeye waxaa laga ilaalinayaa in shaydaan meesha u soo dhowaado oo hadalkii waxyiga ee malagu u sheegayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ka maqlaan fainahu yasluku wuxuu yeelayaa min bayni yadayhi nebiga hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba rasada ciidan baa ilaahay dhigaya subxaana wa tacaala liyaclama si uu ogaada nebigu an qad ablaguu inay soo gaarsiiyeen risaalaati rabbihim rabbigood risaalaadkiisa inay soo gaarsiiyeen oo marka malaa'igtu u keenaysa ambiyada kuwan kalena ay gaadh ka hayaan inaan meeshaa shaydaan waxba ku darsanin ayaa markaa rasuulku ogaanaya amaba waxaa tiraa liyaclama si uu ogaada alla subxaanahu wa tacaala an qad ablagu waxaa ciidankaa loogu soo darayaa malaga waxyiga wada oo xag hore iyo xag dambeba looga ilaalinayo gaadhka looga hayaa si alla subxaanahu wa tacaala u ogaada an qad ablagu inay gaadhsiiyeen risaalaata rabbihim rabbigood risaaladiisi inay guteen oo ay gudbiyeen oo meeshii loo diray ay warkii geeyeen waaxaada waanu koobay alla bimaa ladayhim waxaa agtoodaana ilaahay cilmi buu ku koobay oo wa axsaa waana koobay kulla shay shay walba cadadan tir ahaan baa ilahay ku koobay subxaana wa tacaala shay walba ilaahay wuu koobay axsaa iyo xaada oo isku macno dhow yihiin suuratu muzamil ayaduna waa suurad makiya ah suuraddan iyo suuradda ku xigta mudathir la yidhaahdo labaduba waxay ka mid ahayn suuradii ugu soo hordegay oo iqra unbaa ka horreysay mudathir baa ku xigtay muzamilna way ku xigtay weeye xaaladii nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam bilowgii risaalada ayaana suuradda loogu magacdaray oo marka wax nabigu malagu u waxyoodo ee risaaladu ay soo gaadho baa nabigu calayhi salaatu wasalaam argagixi jiray cabsi baa geli jirtay deetana intuu xaaskiisa u yimaado odhan jiray duduuba da waa la duduubi jiray sida axaadiista saxiixi ay markaa tilmaamaysa weeye suuraddu waxay aada uga hadli doontaa qiyaamuleylka
oo ah tarbiyo ruuxiya oo la siinayo qofka daaciga ah iyo mujaahidka iyo qof kastoo mu'mina oo doonaya inuu cibaadada rabbi u guntado waa cibaado aada u qiimo badan wey. Markii horena waa lagu waajibiyey dadka muslimiinta ah, faral baa lagaga dhigay, laakiin markii dambe waa laga fududeeyey oo suuradda bilowgeedana waxa uu tilmaamayaa in lagu waajibiyey. Aayadda u dambaysana waxaynu arki doonaa in la nasakhay oo laga fududeeyey oo laga dhigay yacni waxa weeye mid aada u fudud. Marka idinka akhrisan doona marka wixii intaa ka dheeraada, laakiin aada awaamir badan baa ku jirta suurad, awaamir ayaa ku jira yacni waxa weeyaan oo aynu waxyaaba badan oo la is-amrayo ayaynu arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha almuzammilu, midkan istadayow nabiga calayhi salaatu wasalaam, watakdiyadii uu samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dee ka naxo, qum kac oo istaag, alleyla habeenka ilaa qaliilan, wax yar mooyaan, haa qiyaamulleyl tukabaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nisfahu kala bar tuko, aw inqus ama ka dhin, minhu kala barkaas, qaliilan wax yar ka dhin, aw amaba zid kordhi calayhi nisfiga ka kordhi. Marka waa saddex yacni waxa weeyaan arrimood baa la siiyey, horta in la tukada waajib baa laga dhigay, laakiin habeenkii waad kala bar tukanaysaa baa layidhi, waa lix saacadood habeenka ka mid a ay salaadan la tukanaya. Ama yacni waxa weeye wax yar baa ka dhimaysaa oo macnaha thuluth baa tukanaysaa, thuluth saddex meelood marka loo qaybiyo waa afar saacadood oo habeenkii ka mid a salaad la tukado. Ama ka kordhiyo nisfigaba dhaafiyo, thuluthayn baa tukanaysaa, sideed saacadood baa tukanaysaa wey, sideed saacadood baa tukanaysaa, afar saacadood baanad yacni waxa weeyaan intaa un baahe. Qur-aanka aad akhriyaysana waa la tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waratil, haa kala dhigdhig oo tartiibi oo tajwiidi oo qurxi alqur'aana, qur'aanka tartiila, kala dhigdhigid, kala dhigdhigid, sidaa yacni waxa weeyaan anas uu leeyahay radiallahu tacaala canhu, kaanat qiraa'atuhu maddan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiraa'ada rasuulku mid jiidan bay ahayd, oo bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu tusaale u soo qaaday. Markaa bismi illaah waa la jiidaya, araxmaan araxiim, saasoo kale mid walba madka halkiisa la gaadhaya. Aw masalamana waxay tilmaamaysaa ay leedahay markii la weydiiyey qiraa'adii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yuqadicu qiraa'atahu aaya aaya, qur-aanka qiraa'adiisa waa uu nebigu kala googoyn jiray oo iskuma daba qaban jirine, aayad aayad buu jari jiray bet. Waxaanu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhira marka la yimaado in qofka la odhan doono qaariga ah ee saaxiibulqur-aanka lagu odhan doono iqra warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunyaa, haa yacni waxa weeyaan akhri oo sallaankan fuul oo qur-aankiina tartiili sidaa dunyadaba tartiilka ugu akhriyeysay. Fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, manziladaadu waxay ku dhacaysaa aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido ayaa lagu odhanayaa wey. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qur-aanka luqad fiican lagu akhriyo, zayinuu alqur'aana biaswaatikum, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, codkiina ku qurxiya qur-aanka, ku qurxiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa mina man lam yataqana bilqur'aan, qofkaan qur-aanka ku luqayn naga mid ma aha. Ibn mascuudna radiallahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray, laa tanthiruuhu nathra ramli, war qur-aanka ha u saydhina sida ciidda loo saydho oo yacni waxa weeyaan loo daadiyo qur-aanka u daadinina, walaa tahduuhu hadda shacri, ha u dudubinina sida gabayga loo dudubiyo, qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi lquluub, cajaa'ibkiisa qur-aanka isku taaga, quluubtana ku dhaqaajiya, walaa yakun hamu axadikum aakhiru suura, waryaanu hamigaagu noqonin halka suuraddu ku dhammaanayso ama suuradda yacni waxa weeye gebagabadeeda yaanu hamigaagu noqonin ayuu odhan jiray wey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nisfi akhri
ama yani waxa weeyaan ka yare in yar ama ka kordhi waratil waad kala dhigrigtaa alquraana quraanka tartiila innaa anagu sanulqii maxaa tarbiyadaa loo siinayaa oo nebiga hurdada loogu diidayaa waxaanu kuga soo dejinaynaa calayka korkaaga qowlan haqiilan hadal culus ba ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala qur-aankan weyn walaaslaayo nebiga marka lagu soo dejinayo yani saxaabigii la odhan jiray zayd ibnu thaabit bay maalin hal wada fuushanaayeen bowdada nebiga ka sarraysay wuxuu ku leeyahay waxaa ku sigtayba inay bowdadii burburto qur-aan baa ku soo degayey aniguna hal baan la saaraa buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam caaishana dee way ka warantay oo yani waxa weeyaan maalin qabow ah oo jiilaal ah ayaa marka qur-aanka lagu soo dejiyo nebigu dhidid hoori jiray bayt marka mar weydiiyey saxaabigii la odhan jiray xaarits ibni hishaamna siduu kugu yimaadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood malag baa ii yimaad duwin waanaka iigu fudud mararka qaarkoodna isagoo sidii silsilad sallax lagu garaacayo dhawaaqaya ayaa laygu soo dejiyaa waanaka iigu adag buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam laakiin waxa uga dhammaadaa oo yani waxa wey u joogsadaa anigoo xafiday wixii la lahaayo ina naashiyata alleyli saacadda habeen ama saacadaha habeenku hiya iyada ashaddu adag ama awood badan wad'aa xagga yani waxa weye culayska wa aqwaamu iyadaana toosan qiilan xagga odhaahda marka wad'an iyo wida'an waa laba qiraao daantana bay camar baa akhriyey tan kalena waa xafsa waynu haynaa wey marka wad'antu bimacnaa waxa weeya inay dee dad badan ku adag tahay oo nin nin ka tegey ama gabadh waxa weeya dumar ka soo dhexbaaday uunbaa saacadda habeenkii kici kara inta kale way ku adagtay xagga odhaahda iyo qowlkana way ku yani waxa weeye toosan tahayoo xilligaa qofka maskaxdiisu ay faaruqa tahay ee mashquulkii ka soo baxday ee sanqadhii ka hareeraha ka socotay ay go'day qofku wuxuu akhriyayo iyo qalbigiisu way isla xidhiidhaan weyn wida'an haddii la yidhaahdana waa iswaafiqitaan iswaafiqitaano waxa iswaafaqaya waxaad afka ka leedahay iyo waxaad qalbiga kaga fikirayso ayaa markaa iswaafaqaya wey waa saacadaha habeenkii sababta lagugu dooray inaad habeenkii kacdo ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxa yani waxa weeya mashquul iyo shaqaysasho dawiilan dheer maalintii baa lagu siiyey la leeyahy habeenkii soo ilaahay umaad guyn maalintiina iska shaqayso oo waxaa kuugu sugnaaday inaad iska dabaalato dee danahaaga adduunyada ka shaqaysato wixii yani waxa weeye arsaaq ilaahay subxaanahu watacaala u dhulkaa dhigay aad raadsato ayaa ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan abuu caaliya wuxuu leeyahay mujaahid firaaqan firaaqaad haysataa dawiilan badan oo dheer ayaad haysataa oo macnaha dee saxaabaduna saasay ahaayeenoo maalintiina waxa la yidhahdaa waxay ahayd mujaahidiin habeenkiina waxay ahaayeen suufiyaal ama ruhbaan ayay ahaayeen ruhbaanun fi lleyl yacni waxa weeyaan fursaanu fi nnahaar maalintiina waxay ahay raggaa faraska fuushan ee jihaadaya habeenkiina waxay ahayen rag cubaada oo ilaahay subxaanahu watacaala u go-aweeyey waadkur xus isma rabbika rabbigaa magiciisa xus oo watabatal u go ilayhi alla xaggiisana tabtiilan gu'itaan adduunyada iyo mashquulkeeda iyo dhibteeda iskaga go ilaahun xus habeenki rabbu lmashriqi bariga rabbigiisa waalmaqribi iyo galbeedka rabbigiisa xus baa la leeyahay laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabuda ilaa huwa isaga mooyaane fattakhiduu waxaad ka dhigataa wakiilaa ilaahay wakiil ka dhigo oo ilaahay tala saaro isaga ayaa ciddii tala saarata aanay marnaba guuldaraysanaynin wasbir sabir awaamir baa layna siinayaa wey nebigaa la siinayaa inaguna tabac baynu u nahay marka xuska ilaahay la xusayo oo ilaahay subxaanahu watacaala magiciisa la xusayo alla la weynaynayo waynu amrannahay wasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin ku sabir oo wahjuruhum iskaga hijro xajran hijroosho jamiilan wanaagsan macnaha waxa weeye ha isku mashquulinin nimankan caydooda yacni waxa weeye waxyeeladooda siday iimaanka u neceb yihiin waxyaabahaasoo dhan yacni waxa weeyaan ha xaalaynine si qurux badan nimanka uga dhaqaaji baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wahjuruhum sidaa caqiide iyo diinba ugu kala tagteen nimankan akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankoodana iskaga fogow ayagana ha xaalaynin wahjuruhum hajran jamiila ka tegitaan wanaagsan ka tag baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wadarnii ii daa aniga
iyo waxaa sukaayadaysa waalmukadibiin kuwa beeniyey xaqa sukaayada ulinacma ee weliba aan u nicmeeyey dadkii ilaahay u nicmeeyey ee nicmada ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee nicmadii alle ku garan waayey ee ilaahay ku caasiyey aniga ii daabu leh alla subxaana wa tacaala wamahilhum una kaadi qaliilan wax yar in yar u kaadi yacani waxa weeyaan waanu ka carsan doonaa ina ladayna agtayada waxaa ankaalan hogaamo ayaa yaalla iyo wa jaxiiman naar kulul oo jaxiimo la yidhaahdo dhamaca xaabaa oo ilaahay subxaana wa tacaala diyaariyey oo dab jeexana ayaanu diyaarinay buu ilahi alla subxaana wa tacaala kuwaana waa lagu xidhxidhi doonaa hogaamada cadaabka alla kala jeexay ee dhamacdaana waa lagu dhex tuuri doonaa wa dacaaman cunto ayaa taalla daa gussa margasho leh aan kaala soo baxaynin hunahana aan dhaafaynin oo lagu marganayo taasaanu ahayna iyo wa cadaaban cadaab cadaabkaasoo aliiman mid kulula waxaasoo dhan ayaan diyaariyey marka adigu xaqa gaarsii diinta u sheeg u caddee waxba ha la hadhin laakiin haddii ay qaadan waayaan aniga iyo iyaga isku kaayadaa buu leeyahay alla subxaana wa tacaala waa intan jihaadka la farin weyn yowma maalin bay ku dhici doontaa oo musiibooyinkaasi ay haleeli doonaan tarjufu ay ruxmi doonto alardu dhulkani uu ruxmi doono ama yowma maalin u sheeg tarjufu ay gilgilan doonto alardu dhulku iyo waljibaalu buuruhuba ilaa dhulkunbay ka mid yihiin oo wa kaanat ay ahaatay aljibaalu buurihiina kathiibaa burciid bay noqonayaan buraha dhagaxa iyo alaabta isku xidhan ee aad arkayso ee madaaficda lagu baabiin laayahay baa gebigoodaba bataax noqonaya wey kathiib wax daadanaya oo yacani waxa weeye kala yaacay mahiilan kaasoo weliba kala daadanaya wey u kala daadanayaayo waa baaba'ayaan wey dayanay kalcihni almanfuush noqonayaan qur-aanku ay noo sheegay weeye waa maraaxisha ay marayaan ilaa aakhirka la waayaba meel alla meele jaaniya cidhib dhigeen buurihii la waayo qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan buu yidhi alla subxaana wa tacaala wurihi waa la baabiinayaa arladii wax siman baa laga dhigayaa meel taagan iyo meel godan midnaba arki maysa innaa annagu arsalnaa waanu diray ilaykum xaggiina rasuulaa rasuul baanu u diray haddaad tihiin ma nebi aadan oo ay u horreeyaan kuwa reer makee qureysheedow waxaanu idiin soo diray rasuul rasuulkaasoo shahiidan markhaati ku ah calaykum korkiinna kamaa arsalnaa sidaanu ugu diray ilaa fircawna fircawn baan ugu diray rasuulaa aanu rasuulka ugu diray facasaa wuu caasiyey fircawnu fircawn alrasuula rasuulkii buu caasiyey waa nebi muuse calayhi salaam oo fa akhadnaahu waanu qabannay akhdan qabasho wabiilaa daran baa ilaahay qabtay shadiidan ayaanu ku qabannay buu leeyahay alla subxaana wa tacaala marka idinkuna iska ilaaliya oo dee ka taxadara inay idin beenisaan rasuulkan qaaliga ah ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin soo dooray oo dabeetana haddaad saa yeeshaan maxaa dhacaya fayusiibukum maa asaaba fircawn idinna waxay ku dhici dee wixii fircawn ku dhacay marka in badan oo ka midii dee dhagahaba umay furinba waarkii ku dhacay dee wixii fircawn ku dhacay maalintii abijahal iyo mujrimiintii waaweyneed la gembiyey ee nebigu markuu arkay abijahal oo qoorta laga gooyey oo madaxiisii la hordhigay ayaa wuxuu yihi haadaa fircawnu haadihi lumma fircawnkii ummaddani waa kan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fakayfa sideebaa xaal noqon doo fakayfa sideebaa tattaquuna aad uga gaashaaman doontaan oo aad uga baqi doontaan alle subxaana wa tacaala in kafartum haddaad maanta gaalowdaan yowman maalin yajcalu yeelaya wildaana carruurta yaryar shiibaa kuwa cirra leh carruurta yaryar buu cirro ka dhigayaa wey haa cirroola iyaal ayuu ka dhigayaa carruurtii yaryarayd ee dhasha ahayd afar jirkii shan jirkii lix jirkii ayaa maxay noqonayaan shiibaa dad cirroobay maalintaas maxaad ilaahay kaga cabsan doontaan maxaad iskaga dhigi doontaan ciqaabka ilaahay subxaana wa tacaala ood kaga gaashaaman doontaan assamaau samaduna munfadirun maalintaa tii dildilaacaysa weeye bihii ciqaabka awgi ama maalintaa awgeed ayay la dildilaacaysaa bisababi hada alyowm ayay dildilaacaysaa wey ama bishidatihi shidada uu leeyahay yoomkani iyo rafaadka yaal ayay samada qaradaalihi ay dildilaaci doontaa
كان وحو هذا وعده إلهي بلنقات كي ساسنا أما يوو هي ساسنا مفعولا من لفلنا يوي من لصمينا يو ودع يوي إن هذه هذا بصورة داني تذكرة وأوان بيد الله سبحانه وتعالى وأوان يوعد الله سبحانه وتعالى ودوم ذي سسو قارسين يو فمن شاء قفك الدونة اتخذ إنه ياشه فمن شاء قفك الدونة الله سبحانه وتعالى اتخذ وحو سمي سريا إلى ربه ربك حقيسا أي سبيلا جد كقارو أي إله يولي من شاء الله تعالى هدايته قفك إلهي هنونكيس الدونة فإله سبحانه وتعالى وافتشنا يا طريقة كقار لها إلهي ما وجسنا سبحانه وتعالى طريقة أن كقارنين وافتشيه صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.